بسم الله الرحمن الرحيم وصلى اللهم على نبينا محمد وبرنامجkeena hoga tusaaleyn tilmaan toosin iyo sixitaan barnaamijku maanta waxa uu ku saabsan yahay laba qodob oo ku saabsan safarka Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay dalka Djibouti safarkaas wuxuu runtii mid haraba loo sugayay in bilow ilaa dhamaad bisha Soomaaliland inteeda xogogaalkii wargaleenka ay ogeyd sababtuna laba mid bay ahayd oo dalka Djibouti waxa uu dalkii in Muuse Biixi maal gashaday dalkii inoo gacan dhaafay buu ahaa hanaankii dawladnimo iyo doorasho iyo dimuqraadiyad inuu dhigaynay wuxuu dalkii gacan tugaaleynta ku lahaa doorashooyinkeenii sidii runtii ka maqlaysay hogaamiyaasha xisbiga isku daba mareen inaan doorashadu wadanka aan lahayn inay gacan shay doorashada dalka ku jirtay markay sidaas tahay in Muuse halka tago oo loo booqdo waxay ahayd wax cid waliba saadaalin kareysay oo sugaysay waxaan doonaynaa marka barnaamijkan maanta inaan ku eegno maxay ku daarantahay doorashadan ugu horeeyay oo ku tagay door intee leeg Muuse ku leeyahay ninka qasoodaha ah inuu sicid leeyahay inuu Muuse Biixi markii halka tago barnaamijkan ayaan maanta labada qodob ku eegnaa aan ku horeyno dalka Djibouti muddo waxay danaynaysay in Soomaaliland ay ku yeelato ay ku hesho ay hoggaan u noqdo sida Muuse Biixi oo kala nimay marsato ay jiirsiisato ay ku wadato ay ku qodato Soomaaliland danaha kaga jiray ka doonayso Muuse Biixi waxa uu dalka muddo ku joogay oo leeyahay baasaboor dhinaca qaxoontiga ah 3 sano mar dhaca oo aan runtii mid 60 sano ahayn laakiin dadka marka ajaanibka la siiyo dalka Djibouti siiyay baasaboorkan waxa la siiyay waqtigii ay dagaalka kula jireen jabhadii SLM dawladii Siyaad Barre وأنا موسى قلبه مركز حالك ضلك كوكول وهذا وحاول عارج لجبوتي هالقاس ومدوك سو نسنجري إلى واقاس ناين واو لها شرع النوع عصا حريرك Djibouti ولا لها معها حرير سياسة oo runtii Djibouti han hore weyn in Kamal haynin kan inuu siyaasadda dalka ka soo gaarayo laakiin markii xukunka dalku gacanta uga galay rajmigii Siilaanyo oo runtii hanaankeena dawladnimo markaa uu hanan qoysiyo isku bedelay oo wixii dalkii xirtinaysan ay banaanka u baxday oo waxa bisha soo socotay saddexaad runtii madaxtooyadu ay yeeli doonto la sii ogaa ayaa runtii Djibouti saxansatay in markaa waxa ay doonto ay Soomaaliland ka dhexyeeli karto oo markaa cidii doontana iyadoo ay soo saaran karto marwada dalkaas in khatraxayd Allahu naxariisto walaalkeedii hore dhintay oo isaguna bangiga Djibouti gudoomiye ka ahaan jiray ayaa fikirka hindisay waxayna markaa u arkayeen in masaalixdooda ganacsi oo runtii ka soo oodmisay jooyin fara badan oo dalka Eritrea runtii awlaadi kaga socotay dalka Djibouti sidoo kalena wadanka Imaaraadka Carabta oo cilaaqaadka ka jartay oo kala noqday hadii ilaahay ganacsiga ka dhaxeeyay Ethiopia aanay sidii hore ugu niyad sameyn ayaa waxay ka raadinayeen marin ay Soomaaliya ka galaan Soomaaliland waxay noqonaysay riday sii marayeen sababtaas markaa reer Djibouti ay mar walba u daneynayeen in Soomaaliland ay ku yeeshaan hogaamiye iyagoo ay wadoodan karaan Muuse Biixi markii doorashada runtii soo dhawaatay dadkii maalgelinayay ahaayeen dadkii hanaankan ka soo shaqeeyeen doorashadu farashishay ay gacanta u gasho ayay Muuse maanta maxaa loogu yeeray maxaa uu ay tahay waxa uu qabanayo waa laba midkood ee Muuse horta isaga kulankan codsaday oo waa kulan mahadnaq waxa uga mahadnaqaya xukuumadda reer Djibouti doorkii qumana kii dadbana iyo kii toosna inta ay ku lahaayeen fargelintii ku sameeyeen doorashooyinka Soomaaliland iyo sidii ay Muuse u gacan siiyeen waxa kaloo shirkan isaguna qayb ka ah oo ka jira ajenda ganacsi oo dheer oo muddo soo socday oo u iman doona markiisa oo ku lamaan ujeedooyinka isbarkan ee kala nooca ee isku sidkan ee laga leeyahay Muuse Biixi Muuse waa nin aaminsan in Ilaahay ka sokow in dawladda Djibouti ay socod ay madaxtinimadiisa sabab u haayeen oo ay soo saareen waa nin fulinaya gar iyo gardarro wixii maanta Djibouti looga soo dhiibo saddex shay baa runtii hadda la naawilaya in dalka Djibouti uu hadda qalinka ku soo duugi doono hadduusan hadda si muuqato ugu soo duugan qalinkana uu si toos oo amba dadban oo hoose ugu soo duugi doono kow waxa kamid ah inaan dekada magaaladan Berberi ahaanin dekad manfacle oo weyn oo dekada yareed Djibouti ku nool yihiin tartan intay la gasho qirin geliso oo cunaha qabata taas maanta in ayuu qalinka ku soo duugi doonaa waxa labaad kale uu qalinka ku soo duugi doonaa Muuse Biixi oo iyana qorshaha muddo yaalay ah
in ceel shidaal oo waqtigii siyaad barre dalka joogay dowladda Chinahu iyo waliba Ingiriiska laftigeedu sahamiyeen oo gobolkan Salal ku yaala oo ceel gaal la yiraahdo oo Jabuutina muddo dheer ceelka naawilaysay oo ugu marmarsoonaysay beesha Ciisaha halka degan oo waa gobol Ciisuhu leeyahay inkastoo Ciise deganeen hadda beelaha Samaroon degan yihiin in ceelkaas ay gacan tukaalo u yeelato oo qorshaha hadda la wadaaleeyay in Jabuuti maadaama Soomaaliland aqoonsanayn in authority ahaan ama maamul ahaan gobolka Jabuuti loo hooskiyo si Jabuuti beesha caalamka iyo shirkadaha caalamiga ay aqoonsiga ka haysato ay ugu dhiirigeliso in ceelka la qodo kadibna tuumbooyin dhulka la raaciyo la xiriiriyo shidaalka ceelka laga soo saaro Jabuuti laga dhoofiyo waa qorshe aan runtii in si dhab yar markiiba u hawl galeen laakiin waxa uu ka mid yahay ujeedooyinka cadcad oo aan qodobka labaad ee maanta halka Muuse Biixi tagay qodob saddexaad oo kale ayaa iyana jira waa jasiiradda dalxiiska ee dhulka runtii qabuubaha iyo diirimaadku iska galaan ee sacaadadiin ku taala waa jasiirad goob qaniya ku taala waa jasiirad sanado tira badan ay Jabuuti doonaysa inay gacanteeda soo gasho hanaanada dawlad kala duwan soo martay jasiiradani gobolka Awdal bay ku taala in gaar ahaan gobolka Salal ee dhawaantii Sinai magacaabo bay ku taala waxay jasiiradda u qorsheynayaan inay ka dhigtaan goobta mashlo oo ku raaxaystaan oo sidoo kale ay maamulkooda hooskeeyaan in dawladda yar Jabuuti Muuse Biixi iyadoo masaalix ganacsi loogu soo hoos kabanayo qorshaha oo arki doontaan oo soo wareejinaya qorshahaas marka hore waxa ku imanaya oo ka dhigaya maalgelin baa la oran doonaa ganacsato shisheeye maalgelinaya kadibna ninka keebla yuurka oo ah Jabuuti ay dhagarahan u soo maleegateen oo Siciid Liyaado ayaa ku soo hoos gali doona sidii keebelka marka hore Soomaaliland ugu soo hoos galay aakhirkana inta xukunka joogo ay jasiiradaas gacanteeda ka bixi doontaa isla ceelka ceelgaal ah shidaalka ayaa Soomaaliland gacanteeda ka bixi doona dekada berberna waxay noqon doontaa to aan manfac lahayn oo aan marnaba mandaqada kula loolamin marsada Jabuuti saddexda qodob ayaa kamid ah saddexdo maanta qalinka ku soo duugayo saddexduba waxa weeye saddex laga bariyay ma waa saddex isagu Jabuuti la doonanayo oo abaalgud uga dhigayo hanaankii ay u faragelisay ee ay u gacan tugaaleysay ay inoogu daba martay hanaanka dawligeena iyo nidaamkeena iyo doorashooyinkeena iyo qarankeena dhiganay saddexda qodob baa kamid ah saddexdo u tagayo waayahay qodobka labaad aan doonayo inaan ka hadla waxa weeye door intee leeg buu ku leeyahay ninkan uu Siciid Liyaado sideen dhowr jeer ka wada hadlay ninkaas waxa uu Soomaaliland ku soo gacan tugaaleeyay oo ku soo galay xarig kaabal ah oo sunaysan oo dalka Jabuuti leeyahay xariga wuxuu isaga keendigay in shirkad kaabal ah isagu leeyahay ay wadato oo dalka internet keento xariga shirkaddan la Jabuuti Telecom bale Jabuuti baa laga soo jeeday ujeedkuna waxa weeye in ilaha dhaqaale ganacsiga Jabuuti la ballaariyo 5% iyo 7 iyo in ka badan waxa leh reer Jabuuti inuu Siciid baa laga yaabaa dhacda 15% soo haray inuu isugu markaa naawilo wax ka doono sidaas markay tahay dalka yar Jabuuti Somaliland danta uu kale yahay oo runtii muddo ugu soo daba dhuumanay ninkan uu Siciid maray maanta inuu Siciid waxa uu taagan yahay alla hortii alxamdulilaahi rabbil caalamiin wuxuu looran jiray maanta isaga ninkaas waxa uu markaa joogaa meel walihiisa ugu xamdi noqo waxaana ujeedka ugu weyn ee runtii muddo badan u soo halgamayay ee ahaa in Somaliland uu hoos geliyo oo gacanta u geliyo xamaayadu isagu ka taliyo ayaa maanta u suura gashay waa dabaaldeg waxa uu door ku leeyahay booqashada halka tagtay waxa uu meel maraya ujeedooyinkii isagu qumanaa ee muddada raadinayay ee ha mashaariicda loogu ballan qaaday waxa uu ku faanaya in maanta Soomaaliland gacanta u gashay ninka runtii sida dibiga indhaha la wadeegsanayay kolba ku hajuumi karo halkii uu doonayo inuu Siciid Somaliland xarasan u sheegnay kaabilkaas ku soo galay in maanta Muuse ku joogaya in Somaliland iyo Muusena ay door lahaadana waa kuwa aan marnaba iyagu ujeedkiisa iyo masaalixdiisa inay wax taraan mooyo waxba yeeleenin waxa uu muddo fara badan ka soo shaqaynayay in dalku kala qaybsamo oo la helo beela runtii la bahwadaaga dalka Jabuuti oo masaalixdooda fuliya oo inta kale ummadda marka iyagu cunaha u gala si loo ilaaliyo masaalixda dhabaysan maanta tiiba runtii isugu hagaagtay doorkan waxa uu doonayaa inuu dalka Jabuuti tuso in wixii uu kula heshiiyay uu meel mariyay in maanta ay gacanta ugu jirto Somaliland ninkii iyagu ay doonayeen in maanta ay Somaliland ka yeeli karaan wixii ay iyagu uga baahnayeen ay u taalo mashaariicda noocaas ee shakhsi kaabka ku midaysan buu runtii door ka noqon doonaa waxa uu hoga tusaaleyn doonaa oo si fiican u laab xaaran doonaa waxyaabo fara badan oo runtii dhawaan gadaal ka soo bixi doona oo arki doontaan oo maanta Somaliland runtii dalka yar inala jaarka ah
hawadiisu halka uu ka neefsaday Soomaaliland inaga inoo soo galaa ma ogolay sharcigeena lagu tago qof muwaadin reer Soomaaliland oo baasaboor Soomaaliland wata foodo ma gelin karo boqolkiiba 70 iyagu marka kula noqdo dhankiina soo yaacan cashuur laga ma qaado wax la isbedelayo loo soo sameeyo banaanka ka soo boodaan waqtiguna ay ku laabtaan waxa ay runtii Soomaaliland u gacan gashay halkii ay doonayeen Muuse safarkiisuna maanta ma ahayn safar qarsoon oo runtii meel kale ku kacay adduunka markaynu eegno Djibouti maxay inooga dhigantay inaga Djibouti waxa inooga dhignaa adduun inagama soo galo dhaqaale kama helo kastama ma lihino cashuur inagama soo gasho waxbay inagama iibsadaan oo suuq iyo market kuma lihin adduunka markaynu eegno dalka shaarka inagu Djibouti Ethiopia inaga dan weyn iyo maslaxad weyn inoogu jirtay ganacsigeena inkastoo ganacsi sharciyo laga shaqeeyo aanu inagala dhaxaynin haddana ganacsigeena kontrabanka oo badan oo wajaale ka gudba bulshada inta badan runtii maanta masaarifata Ethiopia inagala dhaxaya qaadka sunta ah iyagu dhaqaalaha badan ku helaan haddana inuu baa dawladdu in cashuur kooban ka heshaa kastamadooda waxa u dhigmaan dekedeena maanta la rabaadiyay qaybkood dalka Ethiopia waxa uu runtii marin ama international gate waxa loo yaqaan in adduunka uga dhoofnaan maro haday siyaasi noqoto iyo haday bulshada caadi noqotaba adduunka Ethiopia inuu marna marin muhiim ah inuu ahaa laakiin 7 sano u dambeeyay casabiyadan maanta ay siilaan iyo Muusaytin waxa ay Ethiopia ragtay macno weyn oo ay Somaliland u siisay sabataan jirin Ethiopia waxay ka guuleysatay ka adkaatay maleeshiyaadkii xuduudaha Soomaaliya oo ku dagaalami jiray ee inoo floorin jiray saasay tahay Soomaaliland maanta qiimo weyn iyo wax weyn iyo xodxodato ma laha Soomaaliland iyada ay haydeen xodxodato maantana runtii Soomaaliland soo muuqata cid laga dhaqaaqay in adduunka maanta cid ay taagan tahay dhalinyaradeena 5% waxay ku qulqulayaan Soomaaliya oo u raadsanayaan sharciyo aan iyaga laftigoodu shaqeynay balse ay meelun adduunka ba caafimaad aba wax barasho uga helaan dalka jahawalba waa laga soo xidhay Muusana dalkii ugu horeysay ee uu safray wuxuu noqday dalka yar ee jasiiradda ku yaala ee wax alaaliye wax manfaco Soomaaliland u leeyahay aanay jirin ee isagu dantiisa ku arkay ee bulshada Soomaaliland iyo hay'adaha Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ba sheegeen inuu galaangal ku lahaa doorashadii Soomaaliland inuu gacan togaaleeyay oo inuu gacan dhaafay hanaankii doorashada dalka ka dhacay taas waxay ku tusaysaa inaan Muuse Biixi Soomaaliland la wada leeyahay dan kala hayn waxay ku tusaysaa in marka hore meel laga watay halkii laga watay oo u saaray maalmaha soo socda ayaan arki doonaa waxaan eegi doonaa halkay maalinba taagan tahay barnaamijka hogga tusaaleynta iyo falaqeyntuna maanta intaas hayno joogo